kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: madaxweyne Farmaajo kulan xasaasiya la qaatay madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan iyo qoorqoor oo si cad uga horyimid soo jeedinta Villa Soomaaliya; ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada qorsho uu ciidanka militariga Soomaaliya uga soo saarayo gobolka Gado ee koonfurta dalka; warar soo baxay oo sheegaya in la qorsheeyay dilka taliyihii ciidanka AMISOM ee ururka Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Uganda; weerarada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka geysanayaan waddanka Jarmalka oo sare u kacay iyo sababta ka dambeysa oo la shaaciyay; laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo xiray xarun la sheegay in faruuryaha lagu ballaariyo oo laga furay magaalada Muqdisho, taasi oo hadalhayn xooggan abuurtay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garowba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan. Aynu ku horeynay saaxiibayaal, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxda maamul goboleedyada isaga taageersan, kuwaasi oo hogaamiyaashooda qaar ka midihi ay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Way dhowaan kaga qayb galeen kulamo ay la yeesheen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha galmudug Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo sidoo kalena uu khadka telefoonka uga qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya oo warbaahinta laga qariyay ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka 2021 iyo ajandayaasha cusub ee haatan u degsan Villa Soomaaliya ee ay doonayso inay ku wajahdo doorashada dhacaysa dabayaaqada sanadkani iyo tan golaha shacabka ee la filayo inay dhowaan bilaabato. Kulankani oo uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kalena la tilmaamay inuu goobjoog ka ahaa taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin ayaa ku soo beegmay xilli Villa Soomaaliya ay ka shakisan tahay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee horay ula safna ka gadaal doorashooyinkii aqalka sare ee dhowaan dhacay iyo habraacyadii ugu dambeeyey ee laga soo saaray doorashooyinka golaha shacabka, kuwaasi uu Villa Soomaaliya ku tuuray shaki ay ka qabto qaar ka mid a maamul goboleedyada la jiray. Kulankani ayaa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabadsugiddu waxay doonayeen inay kaga dhaadhacsiiyaan madaxda saddexdani maamul goboleed qorshayaal cusub oo ay u dejiyeen doorashada golaha shacabka ee bilaabanaysa, taasi way doonayaan in ay ku garab siiyaan madaxda galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiinse durbadiibaa soo jeedimaha Villa Soomaaliya qaar ka mid a waxaa gaashaanka ku dhiftay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa shaqsigii markii horeba ay madaxtooyadu ka shaki qabtay in uusan wax u wadin qaabka ay doonayaan, isla markaana uu ka janjeersaday dhankooda. Arrimaha diiradda la saaray intooda badan waxay quseeyeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo awoodda ugu badan la siiyey madaxda maamul goboleedyada ka gadaal habraacii ay dhowaan soo saareen golaha wadatashiga qaranka, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay doonayeen in iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda la siiyey madaxda maamul goboleedyada ay madaxda galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed soo saaraan xubna taabacsan ama ka shaqeynaya dib u soo laabashada Farmaajo. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Guud Laawe iyo Lafta Gareen ayaa ka ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in ay fulin doonaan amaradiisa, isla markaana ay soo saarayaan xubnaha uu doonayo inay ku soo baxaan kuraasta golaha shacabka.
Asa yeeshay madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in uusan cid gaar ah u xiri doonin kuraasta, isla markaana uu muujin doono dhexdhexaadnimo, taasi oo uu sheegay in ay ka horkeenayso bulshada uu hoggaanka u hayo haddii uu ku dhaqaaqo fulinta amarada Filla Soomaaliya. Ilaha ay warbaahintu ka soo xigatay kulankani ayaa sheegaya in qoorqoor uu si cad u sheegay in uu doorashooyinka u maamuli doono qaab dhexdhexaadnima, isla markaana aanay suurtogal ahayn in la fuliyo waxyaabaha ay doonayso Filla Soomaaliya, kuwaasi oo madaxa isku gelin kara isaga iyo maamulka uu majaraha u hayo. Filla Soomaaliya ayaa shaki xoogan in doora ka qabtay madaxweyne qoorqoor, iyadoo tusaale ka soo qaadanaysa doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareebo ay ku soo baxeen xubno mucaaridka u janjeera. Isku soo wada duuba madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu mar kale 4 sano ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtooyada, isagoo arrintaasi la kaashanaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu xilligan idaacad u ah. Inkastoo doorashooyinka dalka ee 2021 uu haatan hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddana saameynta madaxtooyada ayaan weli ka dhammaanin, isagoo loolan adag ka wajahaya murashaxiinta mucaaridka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna gaarkooda noqday imika. Waa hagaag saaxiibayaal, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada xilligani dadaalo uu ku doonayo inuu ciidanka milatariga dowladda kaga soo daad gureeyo gobolka Gado ee koonfurta dalka, halkaasi oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku daabushay 2 sano ee lasoo dhaafay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku hawlan xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Gado iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe si doorashooyinku ay uga dhacaan magaalada Garbahare iyo xarunta gobolkaasi, ayaa haatan qorsheynaya inuu halkaasi ka soo daabulo ciidanka qaranka ee halkaasi la geeyay. Xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa u sheegay warbaahinta in Rooble oo muddooyinkii u dambeeyay ay soo gaarayeen dalabyo la xiriira in ciidanka milatariga laga soo daadgureeyo gobolka Gado, maadaama haatan gobolku uu yahay mid nabdoon, ayaa doonaya inuu ku dhaqaaqo tallaabadaasi uu la rumaysan yahay inay ka caraysiin doonto madaxweyne Farmaajo. Dalabyada soo gaaray Ra'iisul Wasaare Rooble la xiriira arrinta gobolka Gado waxaa ugu dambeeyey warqad furan oo uga timid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, taasi oo la xiriiday in ciidamada qaranka laga soo qaado gobolka Gado, isla markaana aan wax xal la gaari karin inta halkaasi ay joogaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo dhowr ah ka yeeshay arrinta gobolka Gado iyo sidii halkaasi looga qaban lahaa doorashooyin hufan, ayaa la sheegay in ugu dambeyntii ay isku afgarteen in gobolka Gado ciidamada jooga dib u eegis lagu sameeyo, isla markaana qaarkood loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Warqadda ayuu ku sheegay madaxweynaha Jubbaland in dadka reer Gado ee asal ahaan deganaysan imika ka soo horjeedeen maamulka Axmed Madobe, laakiin waxa kaliya u diidaya gobolkaasi in ay yihiin ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya oo halkaasi uu ku daadgureeyay madaxweyne Farmaajo 2 sano ee u dambeysay. Askar badan oo dowladda Soomaaliya ay 2 sano ee lasoo dhaafay diyaarada ku geysay gobolka Gado ayaana la sheegay in haatan la amri doono in dib looga soo daabulo gobolkaasi iyadoo aan weli xal laga gaarin xiisadii halkaasi ka jirtay. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha gobolkaasi ayaa sheegaya in Korneyl Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka NISA kuna hayba madaxweynaha Jubbaland in xaaladaasi uu haatan ka shaqeynayo iyo sidii ciidamada dib loogu soo celin lahaa. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor guddoomiyaha ay dowladda Soomaaliya u magacowday Gado Axmed Buule Garaad uu jeediyay hadal xasaasi ahaa, shaki badanna dhaliyay oo uu ku sheegay inaysan gobolkaasi tegi karin
مسؤولين كسعد جبلان أيا لتلمامين قرشهاني وصير رسمية وباللوضي عيدا كدولة دانا لغا كينا يقبل كاسي سرقال كان لغو مقعابا عبدالله الظاهر وحاو آدوغا أقدو يهي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وانا شخص غا لتلمامين هاتان لوحل ساري كشاقين تا ديبو سعيلين تا عيدا كقبل كدو اي دولة دا سماليا sidoo kale Colonel Abdullahi Dere ayaa si aad ashir looga hadlaya arrimaha amniga uga sheegay inay muhiim tahay dib u soo celinta ciidanka dawladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo sidoo kale dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday waddanka Eritrea warkani oo laga soo xigtay sargaal dhinaca amniga ka shaqeeya ayaa intaas waxa uu ku daray inta liya hadaba galka uu wado qorsho uu toos ugu hirgelinayo heshiis hore u dhex maray midowga murashaxiinta iyo raisul wasaaraha Roble kaasi oo ahaa in dhammaan qaybaha ciidamada laga joojiyo u adeegida siyaasada isla markaana uu hadda amar ku bixiyay in askari kasta ee magaalo kale la geeyay la iska hubiyo amaba dib loo soo celiyo arintan ayaa waxa lagu tilmaamay mid muujinaysa kala jabka heedaha amniga dhexdooda oo ku aadan hanaanka loo wajahayo amniga doorashooyinka xilligani madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe iyo taliyaha dabagalka ayay dadka qaar sheegaan inuu xiriir wanaagsan ka dhaxeeyo iyadoo loo sababeynayo kala fogaanshiyaha sargaalkan iyo fila Soomaaliya gobolka Gedo waxaa ku wada sugan maamulka iyo dawladda ay ka dhistay dawladda Soomaaliya ee halkaasi ciidamada ku jaabulaysay sanooyinkii u dambeeyay waa tahay saaxiibayaal Garaad TV ayaad nagala socotaan haatanna waxaynu eegaynaa warar soo baxay oo sheegaya in la qorsheeyay dilka taliyihii hore ee ciidanka AMISOM oo dhawaan ku dhintay waddanka Uganda waxaa soo baxay tuhuna la xiriira in geerida General Paul Lokesh oo loo yaqiinay libaaxii Muqdisho kaasi oo sabtidii lagu aasay dalka Uganda inay ahayd mid la qorsheeyay oo ay ku lug lahaayeen gacmo kale General Paul oo 15 sano jir ah ayaa hoggaaminayay howlgalkii 2011kii Al-Shabaab looga xoreeyay magaalada Muqdisho oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada AMISOM taasi oo ku mutaystay naynaasta libaaxii Muqdisho iyadoo aaskiisa uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo dalka hoggaaminayay xilligii AMISOM ay Al-Shabaab ka saaraysay magaalada Muqdisho markii uu geeriyooday 22kii Agoosto waxa uu 8 bilood oo kaliya ahaa ku xigeenka dambi baaraha guud ee booliska dalka Uganda laakiin se maalmo uu kadib geeridiisa waxaa soo baxay tuhuna la xiriira in jilka generaalkani uu ahaa mid la soo qorsheeyay isla markaana ay waxba kama jiraan yihiin warbixinada ay booliisku soo gudbiyeen ee la xiriira geeridiisa wargeyska Daily Monitor ee dalka Uganda ayaa sheegay in turbadii uu dhintay General Lokesh suuqa la soo geliyay inuu u dhintay dhiigga uu xinjiroobay xitaa ka hor inta aanay dhaqaatiirta baarin oo aanay shaacin sababta rasmiga ah ee dhimashadiisa wargeysku waxa uu ku sheegay qormadiisa in dadka Uganda ay isweydiinayaan sidee durba shacabku uga warheleen sababta geerida iyadoo aan wax baaritaan rasmiya lagu sameynin geerida generaalka arrinta kale ee tuun ka dhalisay ayuu wargeysku ku sheegay in bayaan ay soo saareen booliiska kadib baaritaan ay sameeyeen 4 dhaqtar lagu sheegay in sababta dhimashada ay ahayd dhiig oo xinjiroobay taasi oo waafaqday war suuqeedkii hore u yaalay bulshada dhexdeeda ee aan baaritaanka ku imaanin sidee ayay ku ogaadeen dadka suuqa soo galiyay sababta dhimashada ka hor intaanay baaritaan la sameynin ama booliisku shaacin sidee war suuqeedka iyo warbixinta booliisku isku waafaqeen ayaa ka mid ah eedeymaha ama tuhunada dul hoganaya geerida generaalkani hore uga soo dagaalamay magaalada Muqdisho warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in la tuhmayo in madaxweyne Museveni ay suurtagal tahay inuu ka dambeeyay dilka libaaxii Muqdisho maadaama uu caan ku yahay inuu si hoose u dilo dadka ay isqabtaan
kadibna sababa aan jirin loo sameeyo. Marka aad eegto guul darada Museveni ee ah in uu cadaaladda hor keeno dilayaasha dad badan oo caan ka aha Uganda iyo xaqiiqda ah in uu marar badan sheegay arrimo aan sax ahayn, waad fahmaysaa sababta shacabka Uganda ay xilligani u tuhmayaan in sargaalkaasi isagu qarajiyey. Ma soo warin khilaaf ka dhexeeyey oo la wada og yahay madaxweyne Yoweri Museveni iyo General Paul, hase yeeshee inta badan madaxweynaha dalka Uganda ayaa saraakiisha ciidamadu markii ay ka hor yimaadaan hoos ka ceejiya isla markaana u sameeya sababo aan rasmi ahayn oo lagu sheegayo in geeridiisa ay sababeen. Waxaana haatan hadalhaynta tuhunkani uu si weyn ugu sii xoogaysanayaa gudaha dalka Uganda, iyadoo la isla dhex marayo wararka sheegaya in generaalka si ula kaca loo qaarajiyey isla markaana aan dhiiggu xinjiroobin. Waxaa sidoo kale tuhunka siyaadisay in warbixinta booliisku ay ahayd mid daahday, ka gadaal markii dhakhaatiirta loo diray in ay soo sheegaan sababta geeridaasi. Waxaana sidoo kaleba warkani suuqa lagu baahiyey ku aadan in dhiiggu xinjiroobay geeridiisa isla markiiba, iyadoo uusan jirin wax baaritaan oo lagu dhaqaaqay. Sargaalkani waxa uu ahaa mid saameyn ku leh Soomaaliya marka laga soo tagay Uganda, isagoo hogaaminayay ciidamadii AMISOM ee magaalada Muqdisho kula diriray ururka Al-Shabaab ugu dambeyntiina ka xoreeyey. Waa tahay dalka Jarmalka waxaa maalmihii dambe ku soo badanaya dhalinyaro Soomaaliya oo halkaasi ka geysanaya weeraro loo adeegsanayo mindiyo, taasi oo culays weyn ku noqotay Soomaalida ku nool dalkaasi oo ka baqaya in haatan wadar guud loo beegsado. Booliiska Jarmalka waxaa loo gudbiyey kiisas kala duwan oo ay ku lug leeyihiin dhalinyaro Soomaaliya oo weerar ku fuliyay mundiyo. Qaar ka mid a dadkaasi waa ay xireen, halka kuwo kalena weli ay ku raad joogaan booliiska waddanka Germany. dhacdooyinka taxanaha noqday ee la xiriira dhalinyarta Soomaaliyeed ee weerarada ka geysanaya waddanka Jarmalka oo martigeliya qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed, waxaa ugu dambeeyey weerar loo adeegsaday tuurey oo ka dhacay gudaha dalkaasi isla markaana ay ku lug lahaayeen dhalinyar Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee Jarmalka ayaa toogasho ku jilay nin dhalinyaro oo Soomaaliya kadib markii uu dhaawac tuurey ah gaarsiiyey dhowr qof oo iskugu jiray ehelkiisa iyo dariskiisaba. Haddaba sababa dhowrah ayaa loo aanaynayaa dhacdooyinkani soo laalaabtay ee la xiriira weerarada qariska tuurnimada ah ee ay qaadayaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka. Cabdirashiid Khaliif oo Soomaalida ku cusub Jarmalka ka caawiya dacwooyinka maxkamadaha ayaa dhibaato soo korodhay ku tilmaamay weerarada ay geysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo falcelinta warbaahinta dalkaasi ay samayso. Soomaalida ku nool Jarmalka waxaa ku soo kordhay weerarada mindiyaha ah ay ku geysanayaan iyo kuwa la isku adeegsanayo dhexdooda tan iyo bishii Juun 2021. Runtii saameyn weyn ayay ku reebtay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, ayuu u sheegay warbaahinta Cabdirashiid Ash-Shariif. Sababaha ugu badan ee dhalinyaradani ku kalliftay falkan ayaa lagu sheegay inay tahay dhibaatooyin shaqo la'aan, waxyaabihii ay Jarmalka ka rajaynayeen oo ay ka waayeen safarka oo ay ku dhibaatoodaan, iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Dhalinyaradu marka ay taariibka u galayaan qaaradda Yurub waxay ku rajaynayeen inay heli doonaan nolol markaasi ka wanaagsan tan Soomaaliya iyo shaqooyin, laakiinse sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in markii ay tagaan Jarmalka ay galaan nolol ka liidata tii Soomaaliya, taasina ay ku qasbayso in ay wax u sameeyaan. Sidoo kale waxyaabaha ku riixaya falkani ayaa waxaa qayb ka ah in dhalinyaro badan loo diiday sharciga dalalka Yurub, gaar ahaan Jarmalka, taasi oo dhalinyarada ku kalifaysa inay ku biiraan kooxaha tuugada ah ee ka jira dalkaasi, kuwaasi oo kala gudbiya mukhaadaraad ka noocyadiisa kala duwan. Waa hagaag magaalada Muqdisho ayaynu dib ugu laabanaynaa. Laamaha maanka ee gobolka Banaadir ayaa albaabada u laabay xarunta Obesity Center oo hadalhayn xoogan dhalisay saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd meel lagu weyneeyo faruuryaha isla markaana dumarku ay fayl u galeen.
xarunta ayaa horay u sameysay dhowr qalliin kuwaasi oo lagu sameeyey dumar fara badan isla markaana loo kobciyey faruuryaha iyadoo ay barbar socdeen digniino caafimaad oo ay dhaqaatiirtu ka muujinayeen ficilkaasi ciidamada booliiska ee gobolka banaadir ayaan weli shaaceen sababaha loo xiray xaruntaasi sidoo kalena maamulka obasiti center ayaan weli ka hadlin xaruntooda albaabada loo laabay hadalhayn badan ayaa ka dhalatay arrinkani oo shacabka soomaaliyeed ay kaga falcelinayeen ka gadaal markii la soo bandhigay qalliinada ay ku sameynayaan faruuryaha xaruntaasi taasi oo dumar fara badani ay doonayeen in iyaguna ay qaadaan tallaabadaasi wararkii ugu dambeeyay ee soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi nabadgelyo.